halkan waxaan ku qabanaynaa shir saxaafadeed ay soo qaban qaabisay beeshii xasan ugaas oo ka dhacaya gobolka sool degmada laascaanood, iyadoo halkan ay joogaan waxgaradkii, odayaashii, cuqaashii, aqoonyahamiintii iyo dhallinyaradii reerku. Arrintaasoo shir saxaafadeedkaas uu daaran yahay diiwaangelinta ka dhacaysa gobolka sool iyo deegaamada Soomaaliland oo dhan, qaybna ka dhacday, qaybna hadda ka bilaabatay gobolka sool iyo sanaagna ka bilaabanaysa, ayay beeshu shir saxaafadeed ka qabanaysaa. Shir saxaafadeedkayagaas wuxuu si toos ugu socdaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Beeshu waxay degan tahay dhul aad iyo aad u fara badan oo deegaana oo bariga iyo koonfurta laascaanooda. Degmadiisuna waa degmada Boocame. Degmada Boocame juquraafi ahaan waxaa hoos yimaadaa 16 tuulo oo wada magaalooyin waaweyne. Waa dad Somalilandariina, waa deegaan Somalilan juquraafi ahaan iyo deegaan ahaanba. Deegaankaas isu u jiraba waxaa laga reebay diiwaangelintii iyo doorashooyinkii Somalilan. Waxay galabsateen anagu garan mayno dad hoganaya oo diyaar u ah inay isdiiwaangeliyaan, oole waanu isdiiwaangelinaynaa in laga reebo diiwaangelintii iyo doorashooyinkii meel ay ka dhacday ama qaabka loo maamulay anagu fahmi mayno. Ciddii maamushay baa ka jawaabi doonta. Deegaankaas wuxuu diyaar u yahay inuu isdiiwaangeliyo, wuxuu diyaar u yahay inuu labada gole oo loo tartamayaba ka codeeyo. Waa dad diyaar u ah diiwaangelin, weliba dad yar maaha, waa dad aad iyo aad u fara badan. Deegaanka gobolka degmada Boocame ugu yaraan waxaa ku diyaara 40,000 oo cod, 40,000 oo cod oo dadkiisii taagan yahay. Waxay diiwaangelin ku weyday, waxaanu weydiinaynaa inay ka jawaabto guddida komishinku. Waanu ka hawlgalay, waxaanu la hadalnay wasiiradii halka u joogay nabadaynta ee uu guddoomiyaha u ahaa Siciid Surub, wasiirka dastuurka iyo ogolayaasha ninka la yidhaahdo Maxamed Haaji Aadan, wasiirka warfaafinta Mr. Koore, wasiirka beeraha Muumin Seed iyo wasiirka cadaaladda. Waanu cabashadeed baan u soo gudbinay, si fiican bay noo qaabileen. Waxaanu la hadalnay wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu la hadalnay guddida komishinka heer gobol iyo heer qaranba. Cabashadeed horey baan u gaarsiinay, wax caawa maaha. Waxa laale wax ka socda hawsha ma jirto, jirto laga hadlayna kama aya hadlay. Waxaanu mahadcelinayaa ninka la yiraahdo Rabaax, aad baan ugu mahadcelinayaa Rabaax oo isagoo aan deegaanka u dhalan ka hadlayay Tugaraq iyo Boocame. Wax laga soo qaadayna ma jirto hawsha guddida komishinka heer gobol iyo heer qaranba. Xisbiyada xisaabta baa u diiday inay deegaankaas ay tagto doorasho. Sax maaha in deegaamadii dhulbahanta waxaan laga codaynayn Buuhoodle iyo Boocame. Buuhoodle wuxuu ku hadhay farsamo amni oo waynu ognahay, oo sanduuqdoodii waa la kansalay, laakiinse Boocame waa amni, waa dhulka ugu amniga badan deegaankiisu. Waxaa hoos yimaada Karin Karfood, Daan, Faridin, Birqooday, Finley, Buuro Wadal, Xer Wanaag, Duurey, Xalxaliye, Hilmacado, Buulal, Sangajabiye, Dilaa ku rooyahay Dabalagub, Barooraan, Geedacaso, Laanta Quracale, Dusmada, Kala Carar, waxaas oo dhan baa hoos yimaada. Bal sababta ay dadkaasu diiwaangelinta u waayeen maxay tahay? Dii la oran lahaa waa wax yar, intaasaa hoos yimaada degmada, iyo waliba dhulka loo aadu si fara badan aan xasuusnayn. Waxaanu mahadcelinayaa labada wasiir, wasiirka warfaafinta Koore iyo wasiirka arrimaha dibadda Faratoon, Yaasin Faratoon. Labaduba way nala hawlgaleen, laakiinse kubishikay meelay wax ka mariyaan waayeen.
كوشك ميلي وحكمريا وين لكن سلامات وسروانا هول قلن وهمها العلنية وهمها العلنية وهمها العلنية لكن كوشنكا و الكن الجول كانوا تو عبد الله الله بقوله حق أنا إلهيو قدومي وهنا ريا راعة بايسكول حرن ودن كوا الله بلوجي ولا توشيء وانا سمي لاندرين أرمن وحن كعبانينا أنا أقول كل الله يقف كمام الكدق ماذا بوع عم يقبل كصول بيش هارون حسن وأنو هاي مام الكيدت كوتشري وأنو قدومينا عبشدو ذا dadkii aanu ku matalay waxaanu marnay degmada tulooyinka ay xukunto dhan sarfeyn baanu sameeyney dadkan wacyi gelin baanu sameeyney inay dadka iyagu isdiwaan galiyaan hawsha inta markaanu marnay cabasho badan waxa weeye dhanki dawladda ama commissionka hawsha dawladdu u xilsaartay ba waxa moodaa inay ka sii jeedaan boocame iyo inta ay xukunto arintaasina waxay dhabar jab ku tahay dadka aanu wakiilka ku nahay oo Soomaaliland ah oo degmada Boocama ah oo gobolka Soola arintaas waxay nagu tahay moral jab maamul ahaan iyo degmo ahaanba degmadaas waxay ka tirsan tahay gobolka Sool ee Boocame waxay xukuntaa dhowr iyo toban tuulo waa degmada ugu bariyeysa koonfurta gobolka Sool bay xigtaa degmadaasi diwaan gelinta diyaar bay u tahay way dadkeedu way diyaar garoobeen waxa weeye qofkii qaangaar oo reer Boocama maanta wuxuu diyaar u yahay inuu diwaan geliyo oo codeeyo oo Soomaaliland rasmi ah uu noqoto qofka hadduu san codayn oo uu san diwaan gashanay deema codayn karo arintaas waxa dhabar jabin aanu ka tirsanayna commissionka doorashooyinka tukara kuma ay jirin markii hore meelihiisa joojinka la dhigi lahaa codsi bay dhiibteen waa loo ogolaaday anagu waa codsanay codsigayaga waxba lagama soo qaadan tusaale meesha la yiraahdo ee Dabeelweyn waxay dan 10 kilometir bay u jirtaa sababta Dabeelweyn looga codeynay dan aan looga codeyn impossible wax shaqeynaya maaha anagu hadaanu nahay dadkii aanu matalnay oo codkooda ku hadlayno oo maamulka ugu jirnay waxa weeye waa weeye dadkaasi waxay tirsanayaan dhaliil bay tirsanayaan waxayna ka tirsanayaan commissionka doorashooyin waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wasiirka arrimaha gudaha gudiga commissionka heer qaran oo riyaraa in arintaa loo fiirso oo dadka intaa leeg oo deegaanka ballaaran degan demaanta marka la yiraahdo laydan siij maayo seejo waxay ka dhigantahay madtiidin Soomaaliland annaguna sida wakiil waxa weeyo kagama noqon karno waxa weey waxaan codsanayna in dadkaasi waxa ay rabaan oo reer Boocane oo deegaanka ballaaran oo intaasoo tuulo iyo intaasoo kaam iyo intaasoo magaalo xukunta in hawshaana loo fududeeyo oo dan hadii amnahan meel dad loo meelo magaalo 10 kilometir isu jira tanna laga codeymay tanna waa laga codeynay hadii xitaa degmada aysan suurtagal ahayn waxaan rabnaa in loo dhigo dan oo halka dadka ay ku codayaan waxay ka cabanayaan waxa maanta reer Sool ama Soomaaliland ba ay maaragtay u fogaan yihiin oo ah in la doorto dadkii u matali lahaa golayaasha kuwa deegaanka iyo kuwa wakiilada arintan soo kicisay aad ugama hadlo anigu meelahan miidiyaasha iyo TV-yada arintan soo kicisay waxa weeye arin aan ku qancinaynay oo ah in maanta la yiri gobolka Sool waa laga codeynaya anagu reer Sool baanahay xaq baan u leenahay xuquuq baan u leenahay inaannu dooranno dadkii nagu matali lahaa dawladda nagu matali lahaa haday tahay golaha wakiilada iyo golaha shacabkaba arintaas waa la joojiyay deegaankii dadkaas ku codayn lahaa waa la joojiyay waxaanu aanu haysanaa arinkaas dadka mas'uuliyadeeda haya waxaa muuqata ama aynu arki karnaa Boocame waxay u jirtaa laascaanood 70 kilometir meesha la yiraahdo ii sheeg meelaha hadda la geeyay oo deegaanka ah oo gobolka Sool hoos yimaada qayb baa 200 kilometir ah meesha talix la yiraahdo meesha la yiraahdo ii sheeg Xaysimo waa la socotaan juqraafi ahaan deegaanku soo yahay waa laga codeynayaa maxaa looga diidi karaa Boocame oo 70 kilometir u jirta
oo amni ka jiro oo la oran karo ciidankii ugu badnaa Soomaaliland dusheedu fadhiya ama jooga maxaa loogu deeri karaa arintaas waxay u muuqataa deyarin ma aragtay dadkaas xuquuqdoodii ay u lahaayeen lagu duudsiyay inay doortaan dadkii u matali lahaa waa ognahay sida ay u dhisan yihiin dowladaha maanta Soomaaliya dalkii la oran jiray ka jira cid kasta cid baa u matasha meesha inayan matalin cidi ayaa arintaasu ay soo baxaysaa haddii aan la damcin oo madaxweynuhu damcin deegaanka intuu iska daayo oo doorashada laga daayo sida Muqdisho iyo looga dooranayo gobollada waqooyi oo la yidhi doorasho dadban baa la idiin sameynayaa idinka si kala loo farsameynayaa hadduusan gobolka Boocan aan la damcin in la farsameeyo la yiraahdo doorasho dadban baa idinka la idiin dhigayaa dadkaas waxay xaq u lahaayeen inay istoortaan inay cid la soo baxaan arintaa waa la diiday waxyaalahaas anigu dadka aan u saarayo waxa weeye dadka gobolka iyo degmada u haya komishinka waan fadhiyaa anigu goob lagula hadlayo waa la joojiyey baa la yidhi se jooyinka meeshii hore dhulkii hore la dhigay hore loo dhigay mooye meel kale in la dhigo haddii arintaa la furo oo meel kale la dhigo meesha aad u baahantihiin waa laydiin geynayaa baa la yidhi waa la furay oo kuma ekaan meelihii hore maxaa loo geyn waayey markaa dhulkaanu codsanay dhulka odayaashu sheegeen wasiiradii hore Saciid Salab la socdaan u tagnay cabashadeeda u gudbinay waxaan u gudbinay kuwa jooga oo deegaanka matala waxaan u tagnay gobollada komishinka doorashooyinka waxaan u gudbinay ragga halka ka maraya xisbiyada waxaa muuqata markaa dadka kanu inay xuquuq ku lahayn Soomaaliland Soomaaliland xuquuq u soo dooran karin cashuur bixiyayaal ma noqon karaan ma kala shaqayn karaan amniga dowladda Soomaaliland kalama shaqayn karaan waxa muuqata arrinkaas hadduu dhacay inay wax xuquuqa dawladduna ku lahayn iyaguna dawladda xuquuq ku lahayn arrintaas arrin baa fasirmasa hadii kale waxaanu doonaynaa in si degdeg ah looga jawaabo arrinka dadkaasuna dadkii u matali lahaa dawladda maadaama maanta ay diyaar u yihiin inay codkooda bixiyaan inay la soo baxaan cidii u matali lahayd dadka halkan degan waxa ay u baahan yihiin baa deegaanka Boocame iyo Beesha Xasan waasna ay u baahanta iyagay la duruuf yihiin iyagay la yihiin degan la yihiin waxa loo ordayo iyo waxa la doonayo iyo la doonayaan aad iyo aad waxaan maaragtay uga xumahay sidaama wax u dhaceen mas-uuliyiinta Soomaaliland waxaan leenahay arintaa waa in degdeg oo madaxweynuhu ugu horeeyo waa in degdeg looga jawaabo haddii kale waxaa soo baxaya fasir kale waxaa soo baxaya inay dadkaas dawladda xuquuq ku lahayn dawladduna xuquuq ku lahayn waxba u soo cashuur bixiyayaal baan u nahay waa dadkaanu la mid nahay waxa weeye ganacsiga ugu weyn baanu ku leenahay magaalada ama dadkaanu la mid nahayba dadkaanu la mid nahay waxaan doonaynaa in xuquuqda dawladdu leedahayna ay naga hesho anaguna xuquuqdayada aanu ka helo arintaasu waxa weeye waxay tilmaamaysaa in maaragtay si kale wax loo maamulay cidda dembigeedana in la cadeeyo oo laga hadlaan doonana.